Ebwinaha raxmad ee waxa Columbus ku geeriyooday Abwaan Cali Mira Cawaale oo ka mid ahaa dadka farakutiriska ee ka joogay taariikhyahanadii Soomaaliya soo maray gaar ahaan xilliyadii gumeysiga iyo waliba helitaanka xurriyadda waxa uu ka mid ahaa dadkii u ololeeyay in la helo dhalinyaro wax baratay oo markaasii raadisa Soomaaliya xor ah oo gumeystaha ka madax bannaan Cali Mira waxa uu dhashay sanadkii 1926 waxa uuna ku dhashay gobolka Togdheer colaadihii dalka soo maray kadibna waxa uu u soo hayaamay qurbaha isagoo soo degay Mareykanka 1992 ifka waxa uu kaga tagay in ka badan 100 qof oo isugu jira waxa uu dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen waxa lagu xasuusan doonaa heesta qaranka ee Soomaaliya toos toos oo isku tirsada oo uu asagu sameeyay waxaa la filayaa maalinimada bariya in qabuuraha muslimiinta ee magaalada Columbus lagu aaso Cabdirsaaq Maxamed Yuusuf Hindi oo ka mid ah ehelada Cali Mira Cawaale ayaa ka sheekeynaya dariiq nololeedkiisa Bismillaahir Rahmaanir Rahiim magacaygu waa Cabdirsaaq Yuusuf Maxamed Hindi maanta waa taariikhdu tahay June 24 sanadka 2023 waxa aan doonayaa halkan in aan anigu in masuulka ah in reerka een abwaan adeer abe Cali Mira Cawaale een aan runtii la socodsiiyo dadweynaha Soomaaliyeed in abwaankeena weyna uu maanta ku gooriyooday gobolka Ohio galada San Columbus saacadu markay ahayd 8:00 ayuu runtii een abe Cali Mira Cawaale abwaanka weyn ee qaranka Soomaaliyeed uu ku gooriyooday magaaladan waxaanu ka tacsiideynaa geeridan ku timi een abe Cali Mira Cawaale oga tacsiidinina dhamaan umada Soomaaliyeed oo aan runtii dareensiinayo in uu ka tagay abwaan haliyey qaali ah umada Soomaaliyeed oo aan doonayo taariikhdiisa qaar ka mid ah inaan ku xuso halkan daqiiqadaha soo socda hadii aan idin ku bilaabo een aabe Cali Mira baa aan iraahde Cali Mira Cawaale waxa uu ku dhashay deegaanka loo yaqaan Higloole een Maars een 26-deedii sanadkii 1926 deegaankaasi waxa uu dhacaa magaalooyinka u dhaxeeya Laascaanood iyo Buuxoodle oo markaa la oran jiray Higloole ayuu ku dhashay. Aabe Cali Mira Cawaale taariikhdiisu aad bay u dheer tahay, ma filayo inaynu maanta halkan ka soo wada gaari doono, laakiin tacsida oo baritoole ku toosan aaskiisa ayaan doonayaa inuu in yar uu idin ka taabto. Waxa uu runtii dhalashadiisii kadib 1938 waxa uu caan ku ahaa ciyaarta kubadda loo yaqaan xeegada ama hockey. Halkaas oo aan ku xusuusto in xitaa uu ila kaga jabay isagoo ciyaaraya marka aanba ku bilaabay xagga sportiga taasa aan ku bilaabo 1940-kii hadda uu soo gasho 1940-kii ayuu iskuulkii Sheikh aabe ka bilaabay Cali Mira Cawaale 1946-kiina iskuulkiisii halkaa uu bartay hokiga magaaladaasi Sheikh ayuu ciyaari jiray aanu soo leexdo 1946-kii oo runtii maalin muhiim ah oo isagoo macalin ah aabe Cali Mira Cawaale waxa uu abwaanku macalimiin u ahaa haliyeeyo far badan oo Soomaaliya kasoo shaqeyn jiray oo magacyadooda aad garan kartaan ayuu soo baray ama bare Ingiriisiga ama bare aqoonta ee Soomaaliga ama maadooyin far badan ba ahaatee waxaa ka mid ah haliyeeyadaas Maxamed Cabdi Xaashi waxaa kaloo ka mid ahaa Garaad Cali Garaad Jaamac waxaa ka mid ahaa General Maxamed Cali Shire abwaan Cismaan Badawi اسماعيل حاج الديرية سعيد محمد علي بولاي شيف لو يقانو فارح حسين قدلي حسن عبد الله ولنول أما حسن كيد اسماعيل علي أبوكر أبوان بوبا محمد حاشي قوليت بروفيسور عالم يقول بقى أحمد محمود محمد سيلانيو ورنتي مدحوين كسور نقضي سومالي لان انتا كدب هدي أن أسي قدبو إن مايلستونك أما نعدد وقوين متاريخ وكلية هاي علم رعوالي ديغانك سوماليات ورنتي heestiisii qaranka ee caanka ahayd Soomaaliya toosay isku tirsada oo runtii 7 bisha ka hor mar aan kula kulmay magaalada Columbus uu ii sheegay intii uu noolaa Alla yarxamuhe jannadiis firdowsan Ilaah ha geeyey uu ii sheegay inay tahay erayada heestaasi mid maanta taagan oo in toosnaanta iyo isku tirsanaantu ay ugu cod tahay Soomaaliya oo dhan ama qaranka Soomaaliyeed waxa uuna runtii Cali Mira Cawaale ahaa nin ka fog qabyaaladda had iyo jeer u heelan u heegan midnimada Soomaaliyeed iyo isu keenida Soomaaliyeed oo runtii abwaan qaali ah ayaa inaga tagay aan mar labaadba ku soo celiyay
تاريخ سادان رنتي وحي روسي صعودو شان يكونتن كي وحاو عالمير عوالي كسو قاعتي سهاديتي وحبرا سادا كولج لو يقانو تلسي كولج ومركا افليييشن للاها University of London وانجريسكا كويا الله سوماليا يكسو نقضي كونتن يتضبابي سوغو بوي سكاوتسا وحاو برنسبل كاها عمود وحاو لح كوبي اللحذن كي سيمينار كسو قاعتي سهادا ودن كان مريكن كي نهدد شوغنو كورميري وحبرا سيد ايوكاها لحي كوني سقال بقول إيه لحدهم يلا بدي كفرت الصوماليات رنت الدجانة كمدي هين وركوي أما سنجوني هوم بوي ما أنا موفى يسرنا أنت بروحوكها كرميرة إن أما برينسبل مقرن سواح برشة الصوماليات هذا أنا روجس يسعد كوني سقال بقول تضباطن كي وحوها إن قدوني وح برشة وقبل ذا وقوي مركا رنت وحوها بوان أما بهالي أصلا قبل ذا كفر يوقوي يلا بدبا كسرها والجلي هيران أيوك سو الشقيقي تضباطني أفرتي هي تضباطني شنتين تود حيسي تضباطني اللي حدي إلا سديتني استقال كينا سعودي أريبيا يوحو كشقين ترى عالمير عوالي أمريكان كونسول جنرال وحالك سو صدحي تومستر وكسو الشقيقي سقالشان يلا بدي أيو جيمي عالمير عوالي مقالنا كولومباس يوحايو حالك سو انتي سدنبي وكشقين ترى متطوع عن ماذا عما فولنتريزم كا عما تعالك ووقب هذي يتر إن أو تاجره سوماليدا هن قط إنه كده قانتي صوح برشات أما با خبر ديسة إيه هالأبور كيس أوله وده قص سومالي فربضن شهادوي فربضن اللي موجود دنسيي أو أي كم ديهين مير كان مجالدا أوهايو أما با إن سنة رف ربضن أي حسين أما قرين إن في فرعوني ديسة أوها يبول شذا أما كوميونتي سوماليدا أوهايو أما با كوميونتي وكده كان سوماليا دجان كده أوردن runtii wadamada ee uu ka soo shaqeeyay ama wax ka soo qabtay waxa kamid ah Yemen, Ingiriiska, Denmark, Yugoslavia, Germany, Turkey, Italy, USA runtii ma soo koobi karno Afrika sida Sudan ama Ethiopia, Bahrain, Imaaraadka iyo Djibouti ee taariikh aad iyo aad u dheer ayuu calimiga kula ahaa deegaanka Soomaaliyeed ee firkiisa wax lagu qiyaasaa ilaa iyo 100 qof ku dhawaad oo intooda badan ay daafaha dunida maanta ka kala yimaadeen iyagoo ka qayb galaya een askiisa lagu wada Britain inuu ka dhaco magaalada Columbus Ohio oo magaaladana maanta jooga een waxa kala xusid mudan in Cali Mir Cawaale uu u heelana ama u heegana had iyo jeer muhiimada ay leedahay luqadda Soomaaliyeed ama barida siiqada ee naxwaha Soomaaliyeed oo had iyo jeer ku soo bandhigi jiray marka uu ka qayb galayo graduationka jaamacadaha ay ka mid yihiin sida jaamacadda Ohio State University oo u dareensiin jiray ardayda muhiimada ay leedahay luqadda Soomaaliyeed waxyaalaha ugu muhiimsan ee lagu xasuusto Cali Mir Cawaale waxa kamid ah runtii inuu qof mutatawa aha ama humble person waraha oo sifooyinka Islaamka lagu yaqaanay oo runtii ay ka wada muuqdeen waxa kamid ah in dadku ay u sinnaayeen arhoor iyo ciroolaba isagoo ula dhaqmi jiray si siman marka loo eego heeska qaranka kaliya uu sameeyay iyo haddii dib u raacdo shaqada uu ka soo qabtay koonfurta iyo qoyiga Soomaaliyeed sinaanta had iyo jeer way ka muuqatay waxaan ku xusuustaa ixtiraamka uu hayo arruurta marka uu la kulmayo marka uu xusuusinayo barashada tawxiidka ama ba quraanka ama ba barashada luqadda Soomaaliyeed arruur iyo ciroole iyo waayeelba marka uu kooban maqaayadaha ama ba goobaha waxbarashada iyo guryahaba intaba inay dadku u sinaayeen uu la xiiso u qabay muhiimada ay leedahay gudbinta khibradiisa inuu la wadaago inta uu adduunka ku noolaa runtii waa geeri naxdin leh qof qaali ayaa inaga baxay waxaanan rajaynayaa in murugada iyo afiskaaba ay nala qaybsadaan dhammaan Soomaaliweynta ku kala nool daafaha adduunka waad mahadsantihiin.